السلام عليكم أصحابتي دقالي وانا إذن سلامي سلام قالي ما شاء الله أصحابتي إذا أنجع لهاي واتنا ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيتي سالون يو وحي قرح ضبنات كقبرتين ما شاء الله أصحابتي إذا أنجع لهاي واو ما شاء الله ما أنت وحان إذن وضع فلاور كالو ما شاء الله إيه وجدين sawirkiisa isu bilowday waaratan ma sha Allah asxaabteeda aan jeclahay waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada xabiiba Abdullah xabiiba beauty salon oo idin leh ku soo dhawaada wax qurux badan markasta asxaabteeda haduu channelka ku cusub yahay channelkayga in subscribe saar gambleer ka saaro saa ogaatid waxyaalahan soo gelinayo ma sha Allah asxaabteeda aan jeclahay waxaan idin leeyahay caafimaad wacan in shaa allah idinkana caafimaad ku daawada ka faa'iideysta asxaabteeda aan jeclahay waa kana falaawarkii falaawar qurux badan waaye laba adi falaawar qurux badan waaye waa ujeediin maasha allah suu socdo ka faa'iideysta maasha allah asxaabteeda waxaan idin leeyahay ku guuleysta insha allah waa kasa falaawarkii saasuu ku socdaa dhammaystiro saa u fahantid insha allah waa mahadsantihiin laykta commentida gambaleelka saara insha allah saa ogaatid waxyaalaha badan aan soo gelin doono thank you.
Thank you.